yaa odayaashi xalay odayaashu waxa xalay cumad raawi way halkan hadaan dibadda joogo iga tagabuu subaxiina bagaani baa u yimid oo xagaa cumad raawi rigi kula xidhnaamay rigi meey buu wuxuu ilaahay madaxiisa raaji xalay madaxweyne markuu na saamaxay anigu waxaan iska waabariisanayaa way halkaasuu cumad raawi maray sidii baan hadda lagu qaaday baan filayaa oo uu dee ku badbaadi berlowaydna wuu geeriyooday allah u naxariiste raggii kalena inay qaar dhexda kaga hadheen laba iyo mid waxay ahayn mooyaane ayaan filaya raggii kale way nabadqab tageen gaashaa may tageen la geeyey ninba meelu maraba maholin baa la geeyey ceel baxay baa la geeyey halkaasuunba gaashaa may isugu wada tageen saasay raggaas ku badbaaday cabdixakiin iyana ka idsanaa kaxiyey waxaa soo hadhay lixle iyo ciidankiisii iyo dhaawacyagii godkii aanu dhaawacay suukaayo keenay iyo ciidankiina ku soo xareeyey habeenkii u shir noo qabta maa dhaawac ayagii wuxuu yidhi ciidankii wuxuu faray ciidan dira imaka godkii rasaasta aanu dhinay ka soo buuxsaa rasaasta wixii aa rideen ka soo buurgaraysta ee qaadi karaysaan ciidankii saasuu faray ciidan mana wuu diray godkii wuxuu kuloo amaamiir ku bixiyey ninkii dhakhtarkaaba u yeedha wuxuu yihi labada nin dhaawaca soo maaragtid haa haddii ay dhintaanna waad la dhimanaysaa wadanka nolol ha ku iman hadday noolaadaanna waad keenaysa dawo xumanaya u dhiman iyo gaajo ciddaad wax ugu dooni kartaba ugu doon adaa soconaya meelaha ku wada jirine kolba meel u guuro oo taga godadkaa gala dhakhtarkiina saasuu kula ballamay dawadayadiina way taallaa oo griig laga keenay oo xabadda baandhayska ah ee lagugu xidhaa ay u dhiganta baan ku yidhi toban irbadooda beenisanayna marka mar lagugu xidho wixiba shan miridba shan maalmood baan jirkaygaba isugu soo ururay baan daawadina waa taas buu gaad kacaysaa baan qoryan wuu nooga tegtegay caagleyaali waxa ciidankan kalean badbaadinaya buu anugu waan baxaya waan tegaya waxba kale maanaan odhan marka waxaanu markaa u haysanay inuu mujacaseeye qabtay oo dareenka iyaga jeelkii mujacaseeyey intii dowladdu waxaan ku foogantay inuu mujacaseeye u weydaarto marka kulli calaa xaal umay suurto gelin ciidankii sidaasuunbuu u raacay buurtu calaa culuu maro meeshaasuu ka dhaco haaluu maro bajaasuunbuu ka dhulgeliyey ciidamada kuwa wata ee lagu soo saaray dariiq walba joojiyey baa waxa la shaqaynaya cabdiraxmaan dhadhan ayaa hogaaminta iyo dariiqa ka shaqaynaya iyo sahanka ka shaqaynaya ciidankii laba ciidan oo meel walba ciidan baa xidhay laba ciidan dhexdoodunba habeenkii dambe laga saaray ciidankii isagiina uu iskaga hadha ciidankii halkaasuu ka dhul gala ceeg bilcilluu mara halkaasuu geniyuu mara goryo ood buu tegey lugaynaya kolba meel buu kusii geel qalanaya oo habeen iyo maalin buu intaa socday dabadna gaadi goryoo taagan ayaa la yidhi dhaqaaq oo lagu qaaday ciidankii goryo xun qarkeedaa la dhigo xuduudka gaadhigiina bartaas kusoo kala jiiriyey ayagoona sidii bay xuduudka kaga tallaabeen lixdaa bartii ku hadhay murcu iska soo gala gurigan lama jaaciya tiim buu yimi rag baa halkan kaga soo hareeya maxamed farwole iyo faaruq xarigle iyo dee rag badan baa halkan u jooga shudhabadee halkan burcu iska yimi guri buu iska galay dee halkiisa mu iska joogo kolba xaafaddaa la geynaya ama bariga ha ahaato ma galbeed ka ahaatay waa lala shaqaynaya markii dambena gaadhaa la soo saara deminkuu soo fuulaa mar baabuurta markuu soo baxayo labada baabuurta aada u qaadi jirtayna baabuur in reer yuusuf aanu haa u malaynayo hali baandaynu haba malaynaya iyo maxamed faroole gaadhigii cali baashe ayaa siisa waa afka caddaa gaadhi gaaru lahaa iyo inaa gaadhigii ina waqooyo tegaskaa saddexdaa gaadhi ayaanu sida badan la soo saari jiray mar deminkuu soo fuulaa baabuurta marna shirkaabu fulaayo askarigu marku kontroolka soo taagay buu baakir sigaaro furaayo u dhiibaa xabadde uu soo yar saaray buu u dhiibaa askariga judhaba na askariguna waan kuli dee askarina sigaar lagu saliy ilaahay unbaa badbaadinaya ninkaa misma qarin jirin kontaroladu ka soo bixi jiray lixle markaa wuxuu soo galay burco